kulmiye radio. Hatte haşada gud daya hayuronte. Tankasto de kae kava dol ka gosolweye. Mantate haşada gud daya hayuronte. Tankasto de kae kava dol ka gosolweye. Da wo wo dole ayara anu de la la ba la ba anu de la la ba la ba anu de la la ba la ba بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عيد الكيم بعيد وناكسن ملك استاد جوتان هل كان واكين وادي استوديو مقدشة توس نقل سعطان إذا عدا كل مية إرك في مسديت نسديت دب إبر ماك هتسيا توس نقل مقليسان سيدوك الوحى نقل داوان إنسان براها كيين فيسبوك يوتيوب مالين طلبات عيد الفطر كن أفر بقول أفرتن إلاب هجرية تاريخ ذا ميلاد دينا مانتو حيكواز تيسان تهاي أفر يتوانكا بشا شناد مي لبكون يوكو لباتن عيد وناكسان ملك استاد جوكتان كنسو دوادا برامشكا همباليادا عيدا يو أبواندا كيانن كل مية راديو مانتاتي هاشادا قود دايا هايو رونتي تنكستو دكاي كابا دول كاقو سولوي مانتاتي هاشادا قود دايا هايو رونتي Casto de cae cava, dol cavo solue. Iguso da wo wo, dole ayara. Iguso da wo wo, dole ayara. Anu de la la ba la ba. Anu de la la ba la ba. Anu de la la ba la ba. barnaamijkan waa barnaamij KNN looga bartay isla markaana ay bulshada Soomaaliyeed ugu baahiso hal abuurka abwaanada Soomaaliyeed iyo fantasiyaha ciidda ayaad ka dhageysataan kana daawataan kulmiye sanad waliba labada ciidood marka la soo gaaro ciidul fitriga iyo sidoo kale ciidul adha ciidan abwaanada xilligan studio ay la fadhiya martida ku ah isla markaana barnaamijka hambalyada abwaanada iyo ciidda ee keenan ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah abwaan Cabdullaahi Cabdulla oo Murtidhuux loo yaqaan abwaan Cali Nuur Ahmed Yusuf oo Cali Nuur Sheena ku magac dheer iyo sidoo kale abwaan Mas'uud Cabdullaahi Maxamed iyadoo abwaana kale ay noo soo socdaan oo barnaamijka ay naga qayb qaadan doonaan oo kaydka inoogu jiraan barnaamijka ayaan si guud u galeynaa marka la kulantay wacan wanaagsan ciid wanaagsan abwaana soo dhawaada ciid wanaagsan waxaan ku bilaabayaa abwaan Cabdullaahi Cabdulla Murtidhuux ما شاء الله يورتا أولاً وحانو مهد إلنا إلهي وين أنا أبورتي كون كان أبورتي نغانا دقاي داد مسلمة نغانا دقاي أيا مهد أسوغناتي وحان كلون مهد إلنا إذا عدا كلمية أو آلابة صاحبك أبواندا مروال بنا نوقبتا برنامج نوعانا سي آن أما ويلنو بلشدين صوماليات انتها سبحانه دريا sida aad noo soo dhaweeyseen radio kulmiye adinkana waa idin soo dhaweeyne way hay wad maadsan tahay Cali Nuur ayaa isoo kala nicay fadhiya Cali Nuur aad baa maadsan tahay saaxiib cid wanaagsan dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogan iyo dhamaan ba saaxiibta kulmiye maamulaya shaqalaba waxaan leenahay cid wanaagsan barnaamijkan oo ku dhawna wad maadsan tahay Mas'ud okay adigani aad baan kugu mahadcelinayaa adiga iyo asxaabtaada barnaamijka kula farsameynaysa waxaan halkan ka salaamayaa oo aan hambalyada ciidda la qaybsanayaa marka koowaad shaqaalaha idaacadda ka yeenan marka labaadna dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan intaas ka bacdi baan ku faraxsanahay barnaamijka inaan ka qayb galo maantay hambalyada ciidda ee abwaaninta
عيد وناكسن وهي مسعود عبد الله محمد ابو نبل قد واتسنت هي انغنا عيد وناكسن ان دين لنا هي برامج كانو عبد الغني عبد الله هي دين سعودسينيا موليد حاج عبدي دنك اي موقالكا ايو فرسمينيا او كاميرادا ايو انو اغاجينيا سدو كلنا وحنو مهدلنيا عبد الرحمن عبد الله او فرسمدا اذاعدا اسغنا ان كارين مغلكا قادنيا قبان قابده ليبان اينو مهدلنيا او وخلها برامج كان غدغلينا عيد وناكسن مركا مركله dhammaan daawadayaasha dhageystayaasha kulmiye iyo abwaanada nala joogaba markaan ku bilaabo mar kale abwaan cabdullaahi cabdulle murtidhuux marka la yimaado fanka iyo maalmaha ciidda balka warran horta waxaan had aata iloomay cafimaa ka xumahay inaan ummadda soomaalida ugu hambalyay horta ciidda bilashada bisha soon furo ciidda waxaan leeyahay bulshada soomaalida dhammaan ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciiddan ciiddeeda kale samo iyo siyaado allah nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo bash ayaan leeyahay intaas markaan ka soo gudba su-aashaada mar labaad iigu celi bal waxaad faahfaahin naga siisaa ama sharaxaad ka bixisaa ciidda iyo fantasiyaha iyo dabaaldegga iyo fanka wax ka dhexeeya wallaahi fanku horta meel uu ka xiran yahay male isagu waxa waaye meel kasta oo waa looga baahan yahay in wax laga yiraahdo waa looga baahan yahay saas daraaddeed fanku isagu waa waxa maaragtay bulshada wax lagu fahansiiyo oo loogana qayb qaato damaashaadyada sida ciidoo kaleeto aroosmankoo kaleeto adiga maaragtay xafladahoo kaleeto meel aan fan ka jirin waxaan oran karaa waxba kama jiraan marka isagu waa lafdhabar midda kaleeto ciiddu waa wax u gaara ummadda islaamka ahee diinta islaamka ku dhaqanta waayahay marka fanka si guud waa badweyn soo maaha oo heesihii iyo gabayadii iyo wixii raanmise wallahi lama soo koobi karo sida abwaana iga waaweyn ay soo sheegeen fanku wuu asxaabi badan yahay wuu farac badan yahay wax maaragtay lasoo koobi kara maaha hadda waraaq iguma qoro laakiin fanku wuu badan yahay aada u badan yahay waaya adiga marka si gaar ah abwaan cabdullaahi cabdulle murtidhuux la yiraa qaybteed fanka kaalin kaga leedahay wallaahi fanku anigu inta aan jaanis u helay ayaaba iska yar fanka anigu taariikh aada u fog kumarihi balse markii laygu arkay mar dhow ma ahayn muddo dheeray aheeday inkastoonan jaanis u helin inaan meelo badan uga qayb galo ama layga aruursho ama layga diiwaangeliyo inaan u helin jaanis badan adiga 2012-kii ayaan si toosa u gudagalay fanka anigu wayahay waxaana wuxuuna ku qotomaa fankaygu badanaaba shirabka iyo guurowga iyo waxyaabaha noocaas la xiriiray maasooyinka qaarkood intaas ayuu maaratay u badan yahan heesaa sameeya maahi fanaanna ma ihi haddana macnaha amaad samaysaa xataa iguma jirto heesaa wayahay aad baadsanta dhinacdan soo laabanaynaa cali nuur shiine ayaa isaguna dhanka midig fadhiya ciid wanaagsan cali nuur ciid lamida mar kale saaxiib marka dhankaaga waxaad fahfaahin naga siisaa bal abwaan cali nuur iyo kaalintiisa fanka horta kaalinta marka laleeyahay waxaan u malaynayaa inay tahay jaadadka maansada waxa la idhaaha jira ama badaha maansada oo qof uu gabyaa qofna uu shirbaa qof guruub uu tiriyaa qof waa gaaraaraa qof waa heesaa qofba meel buu ku aadan yahay anigu waxa aan sameeya waxay yihiin gabayo iyo heeso aan macnaha muusig lahayn heesaan soo saaray ma jiraan laakiin heesuhu god hees la yidhaaha jiro inaad heesaas ku tiriso kaalintaasan kaga jira nin gabyaaya ahay guruw iyo shirib layguma oga fanaanna maahi balse gabaygaas iyo heesaha waa samaysaa gabayada iyo heesaha waa sameeyaa waayahay goorma marka kugu horreysay waxa la sheegi karo horta marka qofka uu kusoo biirayo ama soo gelayo badda suugaanta tartiib baa usoo gelaysaa markii igu horreysay oon ereyo isku aadano haddana aan xafidsanahayo gabay la dhihi karo markii meel lagu arko igu horreysa 2014-kii ahay waka wixii ka dambeeyey caadiba masii dhexgelaan sidoo kale soo dhaweynayaa mascuud cabdullaahi maxamed oo abwaanada barnaamijka martida ku ah ka mid ah iyadoo barnaamij abwaano kale ay noo joogaan oo qaybaha dambe barnaamijka aynu u sameyn doonaan mascuud dhankaada soo dhawo marka la ciid wanaagsan ka mascuud ahaan
يكالنت هذا فنك إن أديات عبد القني مر لبعض إن السوري ويسوقهم أصلاً هاي أكثر وقت أنا جانا وندوه هاي عيد ونعكسن سيدو كله إن أنا جايو كالنت هذا فنك وحنو ملاينا يا إن على نورشينا إن ننكل فوقين إن مركا إن وصحة واحد بعقلي أنتو تغني هاد تيوك أو وبانك معناه أو تيوك ليه هديهم كل عندي هالكا ولا تعرف أسمه إن مركا وحن كلا جدا إن أنا وما شربه إن جورونا ما تريه إن إنك استول لي رهدو إن جورو لي رهدو إن وجدك لي رهدو قبل قام شغل لي رها een asagii luuqdi laga bedelay baalki luuqda lagu qaaday laga bedelay weeyaan liyaada guruu hadana een anuu guruu shaqo kuma lihi een waan heesaha waa tiriya oo waan sameeyaa een sidoo kale een dantuu inaas xudayo waa macquul een inkastoo heesaha kama tahay naftirkeedo een heesaha labada loo tumo kama tahay musiga lagu tumo een gabayna waan tiriya een intaas maxa ka dheer yaa dadani way hay goorma marka adiga kugu horeysa adiga codkaada kor u qaadaya telefoonkana ku dhawaanay een okay aniga runahantii een waxaan isleeyahay qiyaasiyan horta wuxuu een waahiba min allahya oo qof kasta ay matriso hadana inta tirisa way ku kala tayo badan yihiin oo qofba een aqligiisa ayuu isticmaalaa iyo ereyadiisa iyo oo xaaladiisa farshaxankiisu adeegsadaa een marka anigu waxaan is leeyahay 2000 iyo waa laga yaabaa hibadu inay ila dhalatay xitaa markay aan yaraa igu jirtaa laakiin kuma dhiri jirin een 2000 iyo 16kii 17kii intii u dhaxeysay ayaan u maleynayaa inaan heestii ugu horeeyay maansa ayaan ku soo galay inaan sameeyay een wali waxa xusuustaa inaan taabuur hortiis barnaamijka taabuurka la iskuulada ka jiray sanadkan ugu celiyay lix tobankii iyo 17kii intii u dhaxeysay baarahaas ayaan u maleynayaa waayahay aad mahadsan tahay haddaan ku laabto abwaan cabdullaahi raabi murtiduux waxaad noo sheegtay in 2012kii wixii ka dambeeyey aad inkastoo aad aad ugu baraysaad noo sheegtayba aad fanka ku jirtay gaar ahaan gabayada iyo suugaanta inteeda kale maxaa kugu dhaliyey oo aad xasuusataa munaasabadda aad kusoo bandhigtay maxay ahayd taas markaan kaaga jawaabo horta anigu horta waxaan kasoo jeedaa gobolka shabeellada dhexe dadka guurowga lagu tirsho ayaan kasoo jeedaa marka shabeellada dhexe ayaan kasoo jeedaa anigu marka bahashaan yaraantaydii waa laygu arkay weliba iyadoo dardarahoo hadda sida aanahay kasii darada ka kulula laygu arkay ilaa 16 jirkaygii ilaa 20 jirkaygii duq aabahey oo allah unaxariistay hadda dhintaya marka hadalkaygu meelaha dhowr mar ka maqliyey gacanta uga qabtay marka haye gacanta marka uga qabtay wuxuu yiri arrinkan ka joog waa yartahay weli in yaraa tahay meesha odayaal iyo waxaan horta la galay mugta haye rag waaweyn waxaan horta la galay sidaan arrinkan ka joog wuxuu yiri arrinkan waa arrinka weyn ka joog waana ka xiran doon wuxuu yiri istilaaban ka saaray ilaa 40 sano ka gaarto ana ka qabsaday amal ana ka qabsaday taas waa aad aan wala tarjumo jiraa waxa laga baqay jiray maaha arro dhalinyarada adoo wiilashaa waa ka weynaan oo ka daa weynaa wiilashaan runtii marka la yiraado inkastoo waa laga yaabaa 12kii ayaan ku soo laba inkastoo aad isidan ka badnayn haa yaa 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 istaar marka laga saaray waa kii waa adiga maartay haddana muddo dhowo hadda dhowo adiga 3 sano camal laga joogo bay isugu sarir saarna waxaan dhahay ma isagay fasaxdid baash waa adiga ugu jirta mugtahay waxa waaye way ku huray adiga mugtahay wax walba wax walba ku soo dhacay mar walba wax way ku gubtay wax astaahay shaad arkaysa waxba ku soo riixay hadday ku jirta waa dhibaato ma suuli kartid cudur ay kugu noqonayso haddana iska bixin marka amarkiisana waa qaatay oo meel soo istaagay waxba kama sheegin waxaan ahay abu fasax marka asagoo sariirta saaran iska fasax markaan 4 marka waa galay waa ku dhawaay iska fasax haye oo ku fasaxay laakiin weli dhibaato jirto
هذا شلي مية نجوجنا ما أنت مجال نجوجنا هن ترتيب كاو وأنا كوف الصح برنامج كي جبر كاسان بان هو سك الجلجاليون هو سك الجلجاليون هو حواي واحد يسنتي مركز واحد يسنتي هذا والو فصح وأنا حد يسنتي حتى والله فصح هاي أنا ولي بالليلة تردار ما حيا بقى كده نشجي ويا مركز قبل يو هري أتحسوس أتوس أنا أتكلم بقول لك طبعاً كي iyo munaasabadii ama xaaladii markaa taagnay dibno xusuusi ma soo dagalta walaahi horta gabayada anuu inta iska duubo adiga baartiidaga walaa isbuuc ka yar ku diyaarso iska duuban ka hara haye hadda ku soo celi hadda tiraa aha gacan kuma hayo waan gartay marka wixii markaas laakiin taariikhdayda iyo gabaydayda macnaha la xariira weliba ku ugu dambeeyaan waxaan diyaar u ahay inaan bulshada la wadaagto meeshaan inaan uga qayb qaato laba gabay oo kala ah mid aan Kenya aan ka tirshay iyo mid ayduna wadan yahay oo ayduna marxaladda hadda lagu jiro siyaasadahan iyo maarta ayduna dardaaran dadka hadaan jaanis u heeran labadaasan bulshada aan maanta uga qayb qaadanay dowlad waxaadna soo qabtaa midka bal xaaladda taagan iyo dardaaranka wuxuu leeyahay qaada gabaga qiimaha murtida quruxda suugaanta habka miraha la soo qabtay qiirada iyo luuqda qof kasta ma helo ee duul yar baa looga dhigay qaas qarashna lagu ma iibsado hadaan eba ku qorin qalbadiisa ruux lagu shubaa loo qadariya iska qayli kuma fiicna iyo hadalka qaarkiis waa inuu halbeeg loo qastiyo qodob ku jooga waa inaad khilaaf lama rabo qeyr ku tabisa waa inaad qaluubtii shacabiga qiiro gelisaa qasadkiisa waa inaad bulshada qalab u diida shakhsi lagu qardo fiya hadduu qadaf xun ka yeesho ama uu qiyaastii ka lumo meelna qaban waayo adiga iska qubay oo murtidu qiimo dhalimayso qofna kuma ataago mihi ruux la qoonsaday hadba waxaan ku qaadaa dhigaa qalad wixii muuqda ha yeeshee qiyaarkeed hadday qaalma rogotahay qarniyadii lasoo maray haddaan qodob ka soo qaato qabtu maalintii nagu dhacday qarankunaafoogay qalalaasihii lagu haftiyo qoryo xerabeelka colaadii qoryaha raamsatay qoondha lagu waayay qacda colaadii qoryaha raamsatay qoondha lagu waayay qaska iyo wareerkii qacdii iyo qolofyadii meydka qol madow markii aan galnoonala ka soo quusto qasaarihii na helay waa mid aan qiilna loo helin ummadda qaxootiga la baday ee qurbaha daadsan ee weli qabaansiga ku jira quursiga iyo liidka iyo kuwa qabuuraha galo qoorta laga gooyo qiyaas laguma soo koobi karo qaamudkii go'ay dib haddaan u qooransadoon yara ka qiiroon qalbigay rugmada oo ilmadu way iga qubataa maxaa hooyo qaaliya dhintay aabbihii qabay maxaa qalanjayaal meyday iyo quruxsano wiira aqoonyahan qabiiraya maxaa odil la qoor gooyo maxaa qoys baagsadoo laiska qubay dhiig nin qarkiyo maxaa layska dilay quburadii joogta qibradna lagama helin oo hadday weli qaldaayaan qarnigan labaatan ayay qoriga qaateen qayrlaawayaashii hadday noo qayilayaan qorshayaal dagaal iyo waxbaa noo qamaamudan mar haddii khilaaf weynu jiro oo laqari waayo qarka waxaan u saarnahay mar kale qoomamaya ciil aadirow ilaahuw adaa kale qawoodlah qaluubtanu waa kara tagto laysku qaban waaye dadka qaybta noo soo hartiya qaranka noocayn soomaalidu qabkay eersatayo kibir isqaadqaad awood laysku sheegtay qabiilka ma xuroobaan anaa qurca anigaa qansaxa quudi aniga ah anaa qudaxi waaweyn wato kugu qaniinay horaad ugu qasaarteen hadday qiimo leedahay qaafa rabbukum soomaaliya waad qaribanteen ninkii dhiig walaalkiis qubay qor u soo qaatay iyo kii qalqaalada baxsho qarash ku dhiibay labaduba qiyaamaya adduunku ma qaboobaan rabbisa lagama quusto asaa qaadiro wacane qaafa rabbukum soomaaliya waad qaribanteen qadartii ilaahay intaan qabar ku soo yeelay qabrigii aad dambeeyay intaan laysku dhigin qoorta qoraxduna ka soo bixin qiblada qaadirka u laabta qof dhaanta waataan la aragtaniyo qaabiil wadmaadsan tahay waxaan rajaynayaa in badan oo dadka nala socda ka mid ah ay ku waana qaataan dadka ay si gaara u socoto oo ay ka hadlayso siyaasiyiintaana horay u gaartay sayna gaari doonto waan kaaga mahadcelinayaa abwaano kale nagu soo biiray sidaan horey u ballanqaadayba kaalintooda waan siin doonaa iyo fursada barnaamijka cali nuur bal waxaad ka mid tahay dhallinyarada muddooyinkii u dambeeyey lagu yaqaan gabayada iyo
qaybaha suugaanta in badan oo kamid ah. Waad nooga sheekaysay kaalintaada iyo markii aad soo gashay intaba. Maxaad ku xasuusataa markii ugu horreysay ee gabay ama suugaantan ka qayb qaadanaysay? Waxaan horta ku xasuustaa hadda ka hor mar ay ku aadinaan malayna 2008 horta niman arrin dhex maray. Man ma dhihi karaba ciyaal asla ahayn waxa dhaan arrin aan wax ka tabanayay oo shuu gaagaysan ka gabi waayay ayan gadaan uga gabi marka inkastoo tidcood inaan baryaana rabin intaasoo sano waa ku keydsaneed intaasoo sano waa way keydsaneed waxay u keydsaneed manaha godob rageed moogtahay wixii baan dadkii baan gadaal u arkay arrinkiina waagi lagama garnaqin waa la ismarmariyay marka waxaa la yiraahdaa 20 jir baan la moogtahay marka waxaan islaa arrinkan labada jid mid ha u dhacdo aye marka gabay wuxuu ahaa arrinkaas banaa ka diyaariyay dhowr gantaal arid markaa dhowr gantaal arid markaa laakiin kaas markaa labada ina mariyo diyaar u yihiin way xaaladaha kale ama jacaylka oo kale maadaama dhalinyarada moogta xaaladaha mararka qaar waxay kaalinta u baneen qaar ee jacaylka ah waa jacaylka dhalinyarada waxaa laga rabaa gabay jacayl ah laga rabaa bulshadu ay maartay aad u xiiseysa laga rabaa horta aniga jacaylka howlahan meelo waaweyn marayaan dal dibadda waa iskala dhacnay wali erga dhaxdhaxadina lagu soo diray wax hadii la isoo diro xalaab heli lahaa waxa aan la caato ku waayay ilaa moogta ma fiican tahay marka hal tudu aan iska dheertaa waxaan iraahdaa hal tudu gabay waxaan iraahnaa naglaan intii aan ahayn waa ka nool inta naglaan ahay iyo naglaan intaan ahayn inaan naga dheer horta macnaha jacayl iyo naag iyo nin dad badan ayaa arido adiga ay tirtaa moogta dad naag iyo nin lama diidi karo waa af soomaali qofkii rabaa ha jilcelin ingiriis la sii maraya baby iyo sweet la sii maraya inaan kor u noqdo naag u qasabtaaniga markii waxaa qayb qaadanaya horta ayadu isla jacaylkaas laftirkiisa ah maadaama waa hayaa jacayl aad dirsi baday tahay laba jacbur horta maadaama gabayo waaweyn waxaan oo tiri doonaa ragga kale anoo buwan si weyn ma ihi jacbur laba jacbur isu kabaya mid hees heeskan aad dhigtay dadka qaar waxay heesaha waa bedelay wixii la bedelay waa la waayay mugta ay mobilka hadda iska bedelo arki meeshid mugta iska bedelay ag dhigashay la hees heeskan aad dhigtay wax yar isu marka waxaan rabaa su'aal halkan ka timid dadkana daawanaya kuna dhigaysanaya qaarkood waxaa laga yaabaa in fanka aysan aad u kala aqoon marka jacbur la yiraana waxyaaba kale ay kusoo dhacayaan oo adeega suuqyada iyo waxlamid ah marka abaamurta dhuwax rayo nooga faa'iideeyo jacbur maxaa la yiraa muxuu fanka qaybtu kala jira jacbur qaybta uga jira fankan kuu sheegaya jacbur qaybta uga jira fanka waa majaajillo qaybta majaajillada ayuu uga jiraa waayo waxa waaye ereyo laysku jacburshay oona hadba deelqaaf iyo waxba laysku diray haddana markaad fiiriso shactaradiisa iyo qosolkiisa wato marka gabayga gabayaas waxaa caan ku ahay in la yihaahdo doodaan ayaa caan ku ahay ta kale uga sii muriyana waa jiraa sida ugu maqaara macnaha dabar odra maayo laakiin ninka sida wey kusoo shacbaxshay oo hadda aan xasuusan waa qariya doodaan ay oo maadsan tahay waxaan filayaa in dadka intooda aan jacburka horey ula socon ka heleen bal cali nuur shiino haddii jacbur aad sheegtay sharaxaad laga bixiyo lagaa fili karo waa soomaaliya qasar iyo markaas maad iyo aan ku cidaysan horta wuxuu raba noqon doonaa waxay ahayd heesta waxaa la yaryaro waa yaryaro si faarax mutila yaryaro aan agdhigtaan ugu ma bedelna waa agdhigtaan marka waxay leedahay boosa laga sii boosa laga sii awl iska banaanaaba wuxuu yiri beri aan yaraan jiray oon beled yar soo galay oo guri yaraan degay oon teel yar iibsaday wadis ab yar lagu shubay oon facebook yar suubsaday oon gabay yar soo dhigay markii layhiig yaraan helay sow abwaan yar maa noqon markii aan helay laag yar markii laag yar aan helay sow abwaan maa noqon baranaya hawaa noqonaysaa marka marka loo yaraa jiray seminaar yar uu jiray oon asxaab yar degdegay qaybta lafka na wadno kusoo oon asxaab yar degdegay wadaaga yar aan helay shaga waxay ahayd qasadan gaarkeeda waxay ahayd gabar nin baa asxaabaan raadinay dad baan raadinay markaa seminaar dad loo qoray ahaa moogta sidaan lambar uga wacayaa nin yiri lambarkaas wac
gabadhaas inay rabtaa laga yaabaa ku nasiibso ha way ba seminar ku yirbtaba seminar ka soo koo gabadhii anaba jaclaadaba kadib markaa taasna qasiday seminar bartu war qadadig waxaan ku xujinaya arin dadka badan si aan daboolan laakiin muhiim aan ahayn dad badan oo iska bulo ah hal nin oo qolkiisa iska bulo oo mahad celiya lama arag ilaa moogta naaga ma jirto meesha loo mahad celimaayo ana qolkiisa iska bulada ayaan gabadhii sameeyay maayo mid baa arkay mid baa arkay sariirtiisa mahad celinayo lahaa qarqaryada habeenkii adaa qayb dhan daafaca qayb dhan daafaca hadan qawin adii hadan qariyo jiirkii qaybahayga adigaan qayxin waana ku qiray waana u qirtay qiratay magaas ugu qoray qayb badan buu qabtaa kuwaan qodobka kala ku qaray dad ay muujinaysa qanacsanaanta qabta aad muujinayso haa gudahaaga quruxda gudahaaga quruxda adaa qalabku ii yaalay hadan qawinadina qariyo jiir wax ka fiican ma waayay inta uu qabto ay qabta la baaray min miri dad geey saarato ugu imaanaysa birri moogta waxaan raadin doonaa qof arinta yaa ka yiraahdaa bro kaa qabta waareer doona saaxiibta ku jira haddii la leeyahay inta joogta waxa siinaya mas'uud mas'uud bal dhankaada soo dhow waxaad ibnu xasuusisaa bal maalmahaagii haa maalmahaagii fanka aad soo gashay gabayada heesihii inagoo fursad fiican heli doona insha Allah okay Cabdiqani waxaan maleynayaa ma hadda maanta dhan la iska ka waday iyo ciid mubaaraka marka aniga waayahaygu inaanay badnayn ayaa laga yaabaa sida dhalintaydu aanay u badnayn adinkuba aad ii dhiganaysaan marka ma socdo ma socdo marka waa heeso aan sameeyo waa jiraan gabayo aan sameeyeyna way jiraan aniguna weli dadka waxbarashada ku dhex jira ayaan ahay dugsiyadan kamid ahay marka dugsiyada iyo meelaha ay saameyntu ka jirtaa waan garto waxa laga yaabaa idaacadaha in badan inaana ka soo muuqan meelaha la wada leeyahay dadka dhan ay wada degan yihiin YouTube-ka la yiraahdo hadda waa macquul qof walba laga helay marxaf oo kulada haa macquul marka waa ka gudagal mid kamid ah kuwaaga ugu horeeyay gabay iyo hees wixii aad daraasho uga qayb qaadanayso wallahi kuwii ugu horeeyay horta ma xasuusan karo diiwaan saxiix ah oo hadda aan ku soo tala galo aan soo qaatay ma jiraan waayo waxa dhama soo boodan ugu ahaa aniga waa in diiwaan gelin abwaankii saddexaad oo ii sheega aad noqonaysaa inuu wixii horeeyay midna ka gaabsaday labana marka waxaa jira ninka saaxiibkeeya Cali Nuur baan ku qotsoonaya haye annagu inta badan sida waan hiraaba u sheegay waan yaryarnahay marka qalbiyadeena waxa xoogaa ku jira xiiso iyo jacayl iyo waxa was ka shukaansi badanna haye marka gabay yar aan badnayn ma badna bas ka dhowr uun sadar barnaamijkan waxaan u maleynayaa hambalyadii ciidda weeyaan oo looguma isla gelin in waraysi qof si qaas ah looga qaado marka wuxuu leeyahay haduu qaafka meeshaan la rabo qalinku ii yeelo qalinku ii yeelo ee qurunku meeshii ku jira qoosta dawadeed qarqarsiga waxaan kaaga furay horta qofalan adiguna qabidnaan darteed qaylaha u mooday haye adigaan qarraaska cishka qorta ku suray qorta ku suray adigaan qalbiga aan lahaa kaaga talay qayd kaaga talay qayd de qaydka waxa la yiraahdaa waxaan maleynayaa xal duubta baa haa maradii hayaan shaalka hayday oo kor iyo hoos laga xirnay adiga aan qalbiga aan lahaa kaaga tolay qaydii qalbkaygana intuu jiro ma rabaa adiga qayrka midabkaagu qorax liiqadku qaabkii leeyahay midabkaagu qorax liiqadku qaabkii leeyahay quruxdaada waxaad moodaysaa qamar aruuriyaad qosolkuma jiraan inaad qustay baan ahay xinjirteyda qubantaaday ciidda kugu qori qasri weyn ayaa kugu yaal qaarka bidixeed qadaadada ayuu soo maraa qoodka soo gala waxaan u maleynayaa qadaadada ayuu soo maraa qoodka soo gala cid walba inaan fahmin de waxaan ognahay qofka binaadanka wax walba uu sameynayo ama uu curinayo waxa adiga qofka binaadanka uu jawaab ka bixinayo maskaxda soo mara qadaadkuna waa qayb ka mid ah maskaxda waan garta waa qoodkuna waa shuu sayriyad galan dhibaato qoodkuna halkaas waxa mara wamaala ciid iyo dabaaldeg u yahay
حتى إذا حسوسي قلاد وين بي قوي أنت بركة بركة وكلام عنا مرينا يا سوا ما يركب حبنا يا محل فينا ساينس ساينس كله يجي موكتا في بناتك حبنا اللي هم عنا قلاد يا لفظ يا قل بركة جار دان يدوب يواحد قصبة يا مال أنا أري كله بركة قلاد وين علمي جدا وبنين ما كذا بيولوجي ساينس كي واحد سويا كسر بركة qadaadada ayuu soo mara qoodka soo galay qasriga weyn ee islaanta aniga iyo wadax dhisan qoodka soo galay ayuu wax soo marisa hadalkii soo mara qadaad maskaxda ugu yalla een marka qorsheygu wuxuu yahay inaad qanacsanaato aad weeyo inaad qanacsanaato ha qorsheyd wadaa een marka kaas waa ka een waska aan baliyay ciidda waa galo jirta een qayb abwaan hiraab oo ka dhawaaqsi waxaan muulay qayb labaad uu leeyahay wax soo ankaa waa ku salaaman doonaa waxaan saraba barnaamijka iyadoo qaybta dhexe aan u sii gudbi doono oo marka aan ku soo laaban doono xanta aan ay waxay tahay sidoo kale wuxuu Ilaahay ku sii hibo inaad heesi karto oo aad muujin karto codkii heesaha adigoo laxma kala duwan isku dayay marka mid u naxuusi aniga iyo asxaabta kale barnaamijka naga socda okay inkastoo laga yaabo hadii waalidka ay la tusaado qof walba aad ka tahay inay ku qanacay waayeen laakiin dib samalaan oo aan ay heesto waa iska ciid faa yoomul farax een heestana wax dambi ku noqotaa deenikada iyo waxa aan jaanta hadii lagu lado ay dambi noqotaa saasumaas marka hees waxa jirtay in la yiraahdo muxiidin geel lagu qaaday een oo soo cusboonaysiiyay in la yiraahdo ismaaciil arka een waxa la yiraahdaa waraabu haminkii la yiraahdaa ya waraabu haminkii la yiraahdaa een hadii aan isku dayo hadii aan eriyadeeda wax ka qaldanayaan laga qabsan ilaa waa iska hambalyeeyay ha marka wuxuu leeyahay codkaaga aan rabnaa anigu waxa dhamaadan leena codkaaga wadaayay aad iyo aad wuxuu leeyahay waraabu haminkii waraabu wareegayo werkuna weeliyahay wadku ima fududaan welwelkiyo dhibtaan qabo ruuxii waya aragu wan kala waraystaa waxyeeladaan isaarani warau habeenkii warabuhu wareegayo werkuna weeliyahay wadku ima fududaan welwelkiyo dhibtaan qabo ruuxii waya aragu wan kala waraystaa waxyeeladaan isaarani wuxuu waa adduunye ruuxba waaya soo joog wuxuu waa adduunye ruuxba waaya soo joog weheshaday dugagtiyay laga waaban jiray weheshaday dugagtiyay laga weecan jiray ismaalahaynu dacaylba ku waaliye ismaalahaynu koosba had iswaayine ismaalahaynu waqtiga ku ciili wanuglayde waa walaluma igu dhacay waad mahadsan tahay waxaan markan siinayaa abwaanada kale barnaamijka nala jooga xurriyo xilkas daawuud cali iyo sidoo kale mahdi maxamed murtiile labada way nala joogaan waxaan ku bilaabayaa xurriyo xurriyo marka hore ciid wanaagsan soo dhowow barnaamijka hambalyada ciidda iyo abwaanada ee KNN ayaan kugu soo dhoweyneynaa ciid walba abwaanada xubno ka mid ah ama qaar ka mid ah golaha abwaanada aan u qabanno ciid wanaagsan marka hore mashaallah waad mahadsan tahay ciid lmida waa salaamay dhammaan waad mahadsan tahay inagu salaamaysooxmad ixtiraam ku jira soo dhoweysay maasha allah waa ku salaamaynaa inaguna aadan ugu faraxsannahay in gabar ay nagala qayb qaadato barnaamijkan hal abuur leh barnaamijkanna waa qayb qaadanaysaa leh hal abuurkeeda soo dhowow maxaad barnaamijkan uga qayb qaadan kartaa maxaadse naga xasuusin kartaa dadka ku daawanaya iyo kuwa ku dhegeysanaya kaalinta aada sugaanta ka leedahay walaal aad iyo aad umahadsan tahay marka hore inkastoo degdeg igu soo noqotay aan yani
degdeg u soo noqotay soo bixitaanka. Waxaan ugu talagalay laba maaso maaso dhiirigelin xagga dhiirigelinta isagoo kale maaso jacayl madaama jacbur iyo ka haleen qaar kale loo baahan yahay meel kasta taabto. Xoriyada maadsan tahay wiilashii ka horreeyey iyo abwaan cabdullaahi ba markaan fiiriyo waxaan weydiinayay kaalinta ay inta badan fanka leeyihiin. Gabdhaha waxaan ognahay marka suugaanta la yidhaa waxyaaba waxaa jira rag ay dhiiyihiin oo haddaan qaldanayn uu ka mid yahay Bramburka, Suruuga iyo gabayadii ay la qaataan oo ay qayb ka qaataan. Marka maxaad noga sharaxi kartaa xilligaad kusoo biirtay oo isku aragtay halabuurka iyo intaad aad ka qayb qaadatay intaba? Maasha allah, waa sax. Bramburka iyo waxyaaba dumar iyo qaasiyan ninka soo ragga qaar nagu ceriiriyan beri aan arkaa qaar nagu soo beeran soo dhuwina qaar nagu soo berin way sodahay sooma idinka markor gabay ku qabsaday ayo qabtan. Maasha allah, ani horta halabuurkii waqti dheer baan kusoo biirin. Markii ugu horreysay xoriyay waqti dhow ay ahaaday. waa hagaag marka la kulanti wacan wanaagsan ciid wanaagsan barnaamijka waxaad dhegaysanaysaan hambalyada ciidda iyo abwaanada idaacadda Kulmiye. Qadar daqiiqada dhanka farsamada ah ayaan idinka cudur daaranaynaa. Xoriyo, mar kale halka ka sii wad hadalkaada. Maasha allah, walaal aad u mahadsan tahay. Waxaad weydiisay waqtigii labuurkii markii ugu horreysay bilaabay, wali waqti dheer aana bilaabin. Markii ugu horreysay xoriyo waxay ahaydii 17-kii 2017-kii bisha koowaad waan gartay. Waqtiga dambe wuxuu gasaaray inaan yacni xoriye waa sanadad ugu dambeeyey si 19-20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 -
aad ku xasuusataa oo aad uga qayb qaadatay? Ma runtii wax qisaan kuma imaanin, wax munaasabad uma qayb qaadan, laakiin inaan wax xun karaa sarkoon iska sameeyaa sidaas u sameeyaa. Haye, balaash ma hadduu qayb qaadanaysaa marka halkaa ka sii soco. Waxaan uga qayb qaadanayaa insha Allah. Maan soo inaan jacayl in la wadaago oo dhiirigelinno. Sidoo kale xagga jacaylka. Haye. Jacayl ma kor marnaa? Waa caadi. Haye. Maanta maalintii farxadda waa aragtay. Aad iyo aad. Ma soo qabo. Maasan jacaylka inka soo tumaasooyinkaas samey u badiyeen jacayl iyo dhiirgeli labadaba. Maasan waxay ku imaaday qiso. Haye. Hadda qisada ma soo gudgala. Waa noo sharaxi kartaa? Noo sharaxi kartaa. Si ay baasha u sii macaato. Maasan taa. Qisadan gabar ay ku dhacday, walu gabadhii ku dhacday aysan iga sheekeyn, gabar ay ugu sheekeysay ayaa iga sheekeysay qisadan ay ku dhacday. Marka waxaa la yiraahdaa bukaan socod. Haye. Madama shayga la yiraahdo jacaylka uu qofkii adag iyo qofkii jilcan bay wax soo jilcin karo. Haa. Ama sababi karo qof inuu qof midaciisa u weyn sababi karo. Si wanaagsan. Xaafadaha calooshiina waa. Haye. Gabadhan ay ku dhacday qisadan oo wiil yacni aad ay u jeclaatay. كله ولا فهم وياي مهم ده أنت. وياي. مركب حكومة لعبني ساعة. مدام قبل هل كي جوتان وانا سرقة وانا إذا متلايو. أديك متلايو مركب قبل دي. هاي. حكومة لعبني ساعة. معهم بقول هلا ويل أديك كاسو بخرة دي. كاسو بخرة دي. مع هرجع بافي جري در تاباي باي ويري. معهم بقولي وجعيل بات كي هو جاي هردة. هو كاي هردة. معهم باهي ذكر قاعد مو قاعد كوبا هني جري. معهم بيركي والله باشال كلي كوري. هاي. jacayl baa igu batoo durba baa iga dhigay bistay bistay qalbiga badankii wax iskaba adaa u bedelay sidaan adaa u bedelay sidaa si too cudur iyo baxaan buu kaan socodahay hadeer waxaan iga biin xanuun farxadna kama bogan walaal jirada igu beerantana adaa bixi karaa dhun haye sidaa tahay bilaa rageed ama sawii lagu balamo aad iyo ayaan bari iyo habeen sidaan ku baafiyaa waan gartay adoo farxad burur riyan anigu murug baagsadaa ishqigu igu beer walaac misana igu tuur banaan banaan runtana lama baal mariya anigu bogsoon dartaa haye naftaan adigu bogtana mar ruux kale baani waa baani waa baabkaaga hadaanan maqal ama sabiri aanan arag bidhaantaadii wacnayd wacnayd waxaan u mudaa bilo markaan baxsano ku tabo waxaa tahay baadi maqan baadi maqan adaana iberule baxnaanan ka raba baxnaanan ka raba qof kale ima badan xanuun ma qabin bahuliyo wartaa haye busayn waligeey ima wada naf kale uma baaqi jirin
intaan duuni baab ku furay ma barin ruux hoos kal jiro jacayl wiil uma badhigan welin ruux ma balbalin haddaas adigii badeecadlu yahay dhigan banaan haddaad islahayd macnaha meesha maxaa wadlayaa yani walaalbada umaan ahayn ciskana ka miyi basiir balaayana maan qabin aadan ku baahanahay aadan ku baahanahay waraado waxaan ahay bilan haween amase gabar baa ridanay waan gartay boqorad reer baan u ahay bahdi markan iyada baa iska hadlaysaa haya iska hadlaysaa waxaan ahay bilan haween amase gabar baa ridanay haya boqorad reer baan u ahay bahdi dad mudaysan wali haya akhlaaq rabbi baa i baray quruxna badi waan u helay jacaylku se waa beli asaa iga dhigay bilaash asaa iga dhigay bilaash wuxuu cishkigaa i baray inaan badi kuu samraa misana kaa baaqa karin adoo baabadaga yiri haye anoo kula rabo baxnaan haddaad igu tiri ibaas baas anoo kuu baahi qabo haddaad baal iga mare iga mare samirka kama boodaya duqaadkan badinaya waqtina isigays bedeli nafsigu beri wuu iman jacaylkan beerka dega marbu adigu ku badnaa anoo ka bogsada dhibtaa marbaad booskayga tegi waa tegi haddaad ifka baaqi tahay xaqani wuu soo baxaa soo baxaa haddaad dhimatood badan qiyaama noo badan haye allahi akhru wayi hay calnurshi inay abi mashquulahay mooyiye anoo wiilka kale matalaya anagu jaabi lahaa gabo kale matalaysa moogta anoo wiilka kale matalaya anu jaabi lahaayo bal marka calnurshi inay ajaani siinaya dhow waxaa isagana xoriyad maadsan tahay waan kugu soo laaban doonaa mahdi maxamed murtiile ayaa ila jooga saaxib soo dhowow oo aad u jeeday kulley saaxiibadii ka horreeyey qaadinta ay ka qaateen iyo su-aalihii la weydiinayay waa mahadsan tahay waa dhowahay waxaan maaragtay halkan salaan iyo hambalyo u marinaya marka hore ummadda muslimiinta ah guud ahaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo dunida daafiyada ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid wanaagsan sidoo kale waan kuu soo dhaweynaynaa barnaamijka hambalyada ciidda iyo aboonada ee ka yeenan soo dhowow kaalintaada fanka iyo markii kugu horreysay inkastoo dhallinyarada aad ka mid tahay maanta barnaamijka qaybta ku ah barnaamijkana maanta inta badan aan kaalinta siinayna dhallinyarada si fiican waa dhowahay anigu horta suugaanta wax weyn oo aan ka sameeyey oo hadda la taaba karo yacni ma jiraan marka loo fiiriyo dadka suugaanyahanada oo suugaanta ku dhex jira waye hase yeeshee kulley waa ku dhex jiraaho waxaan ahay yacni dadka maaragtay la jooga suugaanyahanada oo maaragtay dhankooda u janjeera oo jecel marmarna isku daya waaye suugaanta in ka mid a maxaad uga qayb qaadanaysaa barnaamijka barnaamijka waxaan uga qayb qaadanaya anigu suugaanta waxaan in badan u janjeeraa dhanka maaragtay dhallinyarada bulshadu maadaama 175 ay tahay dhallinyaro sugaanteeda inta badan waxaa dhegta u dhigta sida aan isleeyahay anugu dhallinyarada waxaan ka hadlaa inta badan jacaylka iyo waxyaabaha majaajilada jacburada iyo waxaa lamidka waabaasanta kusoo laabanaa meesha su-aal kale iga soo baxday silamida sida hadaay wixii su-aalaan waxaan oo joogaa abwaan murtaduux aan isleeyahay waa ninka maanta noogu odaysan abwaan marka laga hadlayo sugaanta qaybaha laga tiriyo sida wadaniyadda iyo arrimaha maksado jacaylka la yidhaa nacayb iyo jacayl maadaama ay laba kala yihiin maxaa loo kala dhihi waayey oo jacayl la isugu yidhi iyadoona la isticmaalayo ereya nacayba markamana waxaan ka wadaa tusaale qof baa wuxuu tirinayaa gabay jacayl ah qof kulu jacayl u qabay ayuu ku daadinayaa oo nacayb u qabaa macnaha jacaylkii bedelkii ma rabo isaga jacaylka wuxuuna gelayaa godkii jacaylkuu gelayaa marka maxaa jacayl iyo nacayb loo dhihin taas markaamarkaagarta su-aal waxaad su-aasha su-aal oo su-aal adag aad ka fiirso mohanad manaha waxaas leeyahay daawadayaasha dhegeystayaasha laakiin haddaan isku dayo maadaama aana khibrad badan aana suugaanta u lahayn waxaan cabiraa ra'yigayga maahane macnaha suugaanta iyo abwaanada waaweyn say u yaqaaniin ma turjumaysid ma turjumi karo ra'yigaygaan cabiraa makaa gabayga jacaylka ah oo calaacalka ah
واجعل هي كان لو جديد أنا واجعل أرتديد ومكت هي كان لو جديد أنا واجعل هي نكو قبل أنا نكو جديد قبل كلو سعية هي صوما هي أنا كنت أنا مت كلو سعية هي ما أنا إسكنا خاجم واجعل كسكنا خاجم واجعل وياه بس وحن ردينا يا قف أرتديد ومكت قبل أرتديد سلو حصل هذا رنتن وبهانت هاي إن كستوا أبو أنا ذا نجوا وين أبو أنا كبشره بحكار لي هذا أهان سيد هذا أبو مرتدو هو شاكي إن كستوا أبو أنا ذا وين وليه سن لقي يعني نسكا هالين نحن تنا دبنا إسوي دين كنا شعير ك نعيب ك لبل إنه كسر مقولته بس هل كان يبصوا تقولته أمريكا ما ص يعني ده سوى كل سميو أو نعيب ولا سميو لكن شعير خليص شعير كل جرو نعيب كل جرو ما قاعد جعيل دي الله ما قاعد سعيد دي القصة طبعا حكروا بينا ما كانوا ولا يبي أبغى جعيل كده أقصى علينا ما كانوا ولا لا سوا ليك جعيل هو أخو ضب حدي ما مفتوح هو جعيل هو جعيل هو اللي هو بحدي متكلم وردوا رنتان رنتانا أيه رنتان يعني جعيل كا أبوان هراب سيد أو شيء سك أقدر أنا ودا أرتيد عبده هيه قف كان مرك أو أرتا سجان هان مرك ينقط سيد إلى تاي يعني قو غانته او جعيلك انجليزه هي يعني اي ودا جلان مع اللعيب سببته قف كان داادسك اما اريدا نعيبك اما داادسك خورينايو وحو كجوابو هايا معناها قفين اه جعيل اي كسو مرك كاغي نو سو قبو مد نو سو قبو وحنا نو سو قبانيا غبي كهادلايو وخ لو يقانو دديسي اي دديسي اه اي دغمدا معناها وحن روينا ان كهادلو من عمر لغا انا لغا روينا ان كهادلو جعيل يو وحا لو يقانو دقن اهان وحا لو يقانو دديسيغا او ادي يقانين دد كرير ميغا انت بدن يو بدين هبينكي واي هي انا عيال حمر كترجمه ما دام برامج عيد هي قالنا هذين معنا سومالي دد انت بدن يا حمر كلي لو حلو يقانو دد كان باديها كو سو دقمن ان اريدا افكا سومالي يا اصلكا ام كو ادك تاسي كلا اوديغو أفهم كرين دقيسي دذو وحنو نقان أنت بدل حليل هبينك يا قبوجة صار دعاء دقيسي نقف كحلي جاسون خويا صعبها شكانسي يدربها لا بسرك أيه وركا وحول جدا شكانسي شكانسي أيه قبل يعني قد قلها وحوري قبل يقو يدو قانون دو جسي ديشة قركايس ديشة قركايس قالك عاي حقي سنة كتمت قوف كحسن سيتي لقو مرتا مالها كتا العضي كقوسيس عضي كقوسيس اما قودين كعيلهور كتمت قلين كواهيلة اي قينا وين ايا ماي كتمت قرس كنور داري ايا ماي قدال دار كتمت حيقا قلوا اي مرها دي قيان كيتو يقوارو نوريس اي هديات انا قورسنا ايو غلبيكو سيقو امي سيقو امي iyadoon gadaal fiirin oo gaararkani eegin sida geed hareer iyo oo ku yaal meelo gudgudud ah meelo gudgudud ah ay garabka noox nooxisay oo ilaafi gabareysa haye waa geeyti ugu qurxoon geedna dhirjeeda haye luqunteeda geelad mudal qurux la gaar waay waan gartay ruux galleh ku siyaan indhaha kala gudumin haye maalintaas gambaan ugu jiray oo libiqsa waa goor haye geedda kala ma sheexan ninkii la gacalada gina xandul dhigilay ninkii gaar magacaad gina xadul dhigilay ninkii gaar magacaad haye gacmahaadu sida luulki ayay galac lahaayeen haye marin gudud xigana waa gibilka Soomaali aha finals gudeedo kale midab gududneed midab gududneed mar hadaan ku giiroon indhaha goona ugu taagay jacayl ay galay oo qadbi gudan lahayow markaas moogtay in waatan sugootiyo aan heeqad haye aanay markay soo gaday ee grupka soo seesa markay haye ee galabki soo laabtay grupka soo haysa jidka inaan u galo waxaan si go'ansaday gubero agtiisan ku sugay go'd ku jilbalaato aha anigoo rugti gabalaxa ee gabinta dhowraay haye way ta gudubtay oo toora kale iyo garab dhaaf haye tar waaqsaday inay waa horeba joogta gasadeedii haye ka duuran ka soo yiri anoo yara gafur tuura anoo xanaaqsa waan garta gurigeygii aanay mid sanduuqan go'saarta haye intaan go'dka duubtay aan marada garabka soo saarta soo saarta galuusidii aanan xirana waa joog gurigeeyay haye malagan gashiinadi tagay oo in oodo go'ka si go'ka si aqalnaana gariheen kulli geesto oo xigo aha waxaan galayna siibs iyo inaan goolimidu aqto haye aqaladi kala siibs iyo hooyada jeefay midka oo aabe jeefay midka ee midka kala ma garanayo aan mid goono oo tan nadiyad waxaan galayna siibs iyo inaan goolimidu aqto haye iridiisa goortaan tagay ee gurayda shaaliyalo haye iyadina gadacdo ee sukada iga garbasaara gabir
markaanidi anay gunoon calaynays ee ciil gududan u dibnaha gooyay nudihiisa gabareeyay markaan xoog u yiri waa sugaray oo tooshka ila gaartay oo gorbay jiclaatay gurti aad nasiib leedahay aad guushaana tahay malaygay galiiliyoota ee fiira isa gaartay ee nagii banaankaasi tiray aqalka goonkiisa ee gabinkii meelaha ka yimid neytale ka gaagac marka marka la yidhahdo dhadiisi wuxuu leeyahay xeerar iyo ruulis u yaalo gaal u leeyahay marka wiilku asagu waxba uma yaalaan asagoon yani gabadha ii dirin inuu macnaha ee gabadhu iska baxdo waxba uma yaalaan markaas si wanaagsan gabinkii meelaha ka yimid neytale ka gaagaxday ee gafuurka mara saartay ee guura bahaliyey ana gember la ii qaaday ee gacal la ii yirtay inaan garasho dheer afilkay waa go-aansan oy waad mahadsan tahay waxaan rabaa in aan markan xoriyo mar kale ku laabto xoriyo waxaad nadeeta noo sheegtay inaad laba nagu tala gashay kii jacaylka waan qaadanay kakale soo dhowo maadsan waxaa la yihahdaa xakamay naftaada xakamay naftaada iska waan wa yani wax guuni kuma jeedin akama waan iska waane waxay ku bilaabaysaa xakamay naftaadoo ka ilaali xaaraan ka ilaali xaaraan isxisaabi oo kore wax maanta kuu xulan kuu xulan waxaa u socon xisaabli iyo xoogka isku meel marin adoon xaajo dheereen haiska dhigin qof xaalsido xumaantaysa maantana uu ahaa qof xaadira xigmad iyo asluub baa lagu kala xogdheeriya waan gartay xushmay ruuxa kaa weyn ka xisho qof kuu nugul qof kuu nugul xididkay sukeeyaa xiriirkooda joogtay xalka nolosha aadmiga bareexeer kastoy tahay xinta dhaaf qabiil xoor lama kala xageeye xaqa iyo sinaantana xubin xubin u kala saar xaasnimana isbarin cashaar ilaahi isalaqaam xanaaqdaa xisku kaama guurini xalka raax mandiid xasanaadka eegee ifka xanaf la-aan joog xukun ruuxda taadaa aadmiga xaqdhow sii wanaagana xasuusnow xasuusnow ha xadraafin hadallada waa wax laga xumaadee aan wax urin waanada qof xisaab la kuu yiri waan garta xaya beenka dheero wax waqdigani ka waantow ka waantow xilli kasta digtoonow xaal kastana ku fiicnow xilkasnimada joogtay xurnimana ku noolow xeelxeeli ruux iyo beri kaa xumaan jiray adigoo xalaal helo xala moodin xaaraan ana dhaafin xeerkaa dadka lama xumeeya adduunyada xadkeeduna xiise xiise weeye adoon xiiqinoo wacan xerkagoy dhibaatada xaadir lama ahaadoo wadkaa nagu xiriire xayinimo intaa tahay ka xirxir xumaatada duni lama xadirayo waxbaal baa dambeeyey xaqiiqad adoon qaar ku xirno ilaahay barnaamijka hambalyada ciidda iyo abwaanada ee ka yeelan ayaadna toos uga daawanayseen baraha bulshada ee ka yeelan ee facebook iyo youtube idaacaddana si toos aad noo maqlayseen waxaan idin leenaha jimco wanaagsan ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin barnaamijka waa intaas nabadgelyomaa maasha allah soomaaliya waxaana leeyahay maa salaamo ciiddan ciideeda kale kuwa sama iyo siyaada iyo farxad noocaana iyo nabad iyo caano ku gaara allah naga dhigo anu de la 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 la